abaabulku u dambeeyo al-shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii la soo dhaafay ka socday deegaanada ee degmooyin ka tirsan gobolkaas degmada Cadale iyo deegaanka Haaj Cali inta u dhaxeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimo iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda guluf al-shabaab la doonayo in looga saaro deegaanada muhiim ah oo gobolkaas ay ka joogaan Sanado al-shabaab waxay ku sugan yihiin deegaano tuulooyin iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee markan ayaa waxaa bilaabay guluf karan ah kooxdaas oo la doonayo in looga saaro deegaanada gobolkaas ay ka joogaan. Saacadihii la soo dhaafay ayaa degmada Cadale iyo Waliba deegaanka Haaj Cali waxaa ka socday qabanqaabadii ugu dambeysay kuwaas oo ay wadaan ciidanka dawladda Soomaaliya. iyaga oo la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada al-shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka al-shabaab ayaa ku sugan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaas waxaana fariisinkooda ugu weyn ee kooxda u yahay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe degmada Aadan Yabaal waa halka al-shabaab la rumaysan yahay inay ka soo abaabulaan weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba xilli kooxdaasi halkaas ay ku leeyihiin fariisinkooda ugu weyn ee gobolka sida ay wax u socdaan dad badan ayaa rumaysan in markan ay u muuqato inay soo idlaadeen waayihii al-shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana la sheegay in ciidanka dawladda ay soo idlayeen abaabulkii ugu dambeeyay kuwaas oo al-shabaab looga saarayo gobolkaas dhinaca degmada Balcad oo ay ku sugan yihiin madax ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle waxaa sidoo kale laga dareemayaa gulufka kooxdaasi ka dhanka kaas oo ugu horeeyo in la isku furo wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee in kooxdaasi laga durjiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gulufka al-shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe waa mid kale oo culays ku noqonaya kooxdaas sida ay qabaan hay'adaha amniga falanqeeya waana culays kale oo kooxda ay ka wajahayso gobolada Dhaca Koonfurta maadaama ay dagaalo ugu furayeen kooxdaas gobolada Hiiraan iyo Galgaduud